subaxan wanaagsan idin lahaan tiin badawadayaal ku soo dhawaada marka la iyo barnaamijkeena arrimaha bulshada oo todobaadkiiba kala socotaan ha qabeel.com todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa waa maxay geedka qorafalku xageesa laga helaa waxa laga helaa koonfur raashiya markii dambana waxa ay u gudubtay yurub iyo america sida ayay ku gashay adduunka dadkii ameerikaanka ahaa ee la oran jiray hindida cascas ama hindiyaanka waxa ay u bixiyeen shikoon oo loogu magacdaray magaalada taas oo micnaheedu ahaa awood badani qorafal garafalku waa geed taariikh dheer ayuu leeyahay waxa uu ka baxaa waddanka shiinaha dhererkiisu waa 40 mitir ayuu dhulka ka sarreeya marka laga soo jaro geedka waa la qalajiyaa waa ta ka dhigtay shay qalalan qorafuhu waa noocyo badan ka ugu caansan ee ugu fiican waxaa laga helaa shiinaha qorafalku waxa uu faa'iidooyin badan u leeyahay jirka marka uu kalida yahay iyo marka lagu dalo malabka waxa uu daaweeyaa xanuuno badan oo ay ka mid yihiin beer xanuunka macaanka beer subaga waxa uu yareeyaa miisaanka ama buurnida waxa uu faa'iido u leeyahay calool xanuunka waxa uu sifeeyaa unugyada dhiigga qaada waxa uu kor u qaadaa awoodda dhiigga cad waxaanu ka ilaaliyaa inaad cunto badan aanad cunin si aad u dhuubato waxa uu awood u leeyahay xanuunka saarida ama caadada oo lagu xanuunsado waxa kale oo uu faa'iido u yahay qufaca ama duriga waxa kale oo uu faa'iido ka yahay xanuunka aromidiisanka qorafalku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo u qaybsama laba nooc ama uu ka kooban yahay kan u eeg sida musbaarka yar iyo marka la burburiyo waxa lagu darsadaa cuntada sida kalluunka hilibka marka la shiilo iyo khudaarta haddii aad ku darto ama aad ku kariso biyo kulul oo aad dhigto nus saac kadib aad ku luqluqato marka aad cadaynayso waxa uu ka dilayaa jeermiska ku jira afka ama ilkaha waxyaabaha aadka ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah isticmaalkiisa taas oo micnaheedu yahay marka aad u dadaasho waad marsan kartaa haddii aad diirkiisa u isticmaasho wuu ku gubayaa laakiin marka aad isticmaasho ama aad ku darto saliidda cuntada ama saliid saytuunka oo aad muruqyada mariso ama halkaa ku xanuunaysa uu furfuraya jirka oo dhan faa'iidada qorafalka qaybta labaad qorafalka waxaa ku dhex jira ama laga helaa vitamin c magnesium iyo maado la yidhaahdo diglon oo xanuunka ka jabisa waxaa kale oo jira biniin original faniin iyo xabag waxyaabaha kale ee faa'iidadiisa waxaa ka mid a xumadda ayuu jabiyaa mataga uu joojiyaa waxa kale oo uu ka ilaaliyaa muruqyada inay isqalisaan ama isqalaan jeermiska uu dilaa waxa uunu awood siiyaa wadnaha beerka iyo caloosha waxa uu kordhiyaa xusuusta abateedka ama baahida ama hunguriga uu furaa dhiigkarka uu yareeyaa waxa uu burburiyaa dhagaxaanta keliyaha fadhiista waxa uu ka hortagaa kansarka rumidiisanka jilba xanuunka macaanka iyo tiinbiida waxa kale oo uu sifeeyaa kaadida intaa waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo todobaadkan aynu kusoo qaadanay muxuu yahay geedka qorafalku iyo waa maxay faa'iidooyinka laga helaa waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad si laxaadle uga faa'iidaysateen watabintii iyo soo jeedintii anigoo hooda maxamed xarsiya dhanka farsamada iyo kamaradda iyo editinka waa maxamed cabdulaahi ismaaciil maaday tan iyo kulantidambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu